iyadoo maalintii shalayto ay ku beegnayd 1 bisha December oo ay ku beegan tahay amba ay adduunku u aqoonsadeen maalinta AIDS-ka ayaa guud ahaanba waxa lagu xusay dalka Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa waxaana xusas kala duwani ka dhaceen goobo kamid ah magaalada Hargeysa iyadoo si weyn loogu xusay magaaladaasi waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan waxaana ay bulshada ugu baaqeen mas'uuliyiintaasi in la iska ilaaliyo khatarta uu leeyahay xanuunkaasi la iskana jiro sanad walba markay 1 December tahay oo ay maanta tahay hadaba goobahaasi lagu xusayay maalinta AIDS-ka ayaa waxa ka hadashay mid kamid ah dumarka xanuunkaasi la nool COVID ma sanan la nool imka in ka badan inaan la noolaado waan sugay waa idan nolosha ilaahay iska leh xanuun ba iska leh sinana kuma qaadin waa lay wada garanayaa intan meesha fadhida inay karna salaga yaaba ina yar ku kartay baan haa xafada marka ma sinaysan anoo waan maxay tahay waa lay qari xanuunka alxamdulillaah rabbil alamin shan ciyaalan ku dhalay shan tibo waan laga tiri marka waa ina bulshooyinka waxaan sheegayaa dhalinyaradu inay maxay tahay iska ilaalisa xanuunka waa dhalinyaro soo kacaysa waa iyaal yar yar kii guursan karaa waa inuu guursado kii aan dee maxay tahay kalena waa inuu xaaraanta iska ilaaliya haddiina yaroo la midoo dee kacaana loogu sheegana sidoo kale mid ka mid ah munaasabadaha kala duwan ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska agaasimaha guud ee xarunta la dagaalanka AIDS-ka waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dawladdu ay aanu shaqada iyo roobka iyo wax badan la sii wato inagana ilaahay waxa uu qorinaa inuu sida uu dawladda qaar ka dhigay waa in dawladda baba ku tamaaday aanu ilaahay isaas oo kale aanu naga dhigin ilaahay naga tabtooyo ducadu ilaahay keenay hadda filay waxa ka tagay dad halada halaminay hadda sidoo kale ku qaata dadka bulshada kale waxa uu baaqayna inay la tukooyin oo aan dib loo geysanin oo la caayin oo la caabeynin balse maxaa la isgara taago oo la caawiyo oo walaaleen oo muslimiin weeye waxa kale way nagu leeyihiin ixtiraam xaq bay nagu leeyihiin inaan caawiyo xaq bay nagu leeyihiin inaan caafimaad u doonno xaq nagu leeyihiin iyaga ha la dhowro qofkii ku dhacay qofkii isagu maxaa ku lahaayay yasa waxa suurtagal ah ilaahay ku sanad ma xanuunkaas oo xanuunkaas ku dhacay sidaa xamse jaamac xuseen xamse awoowo star tv hargeysa